haweenka loo yaqaano milaamilayda ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay bilaabeen jarista geed yahuudiga si ay sare ugu qaadaan bilicda magaalada Jowhar. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya. waa hooyooyin iskoodii suxil qaamay waxaana ay ka shaqeeyaan soo celinta bilicda caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. waxay xilligani ku guda jiraan jarista geed yahuudiga iyo gubistiisa. waxaana sidoo kale ay nadaafiyaan oo ay qurxiyaan wadooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada. waxaan kala sheekaystay hawshan ay wadaan mudnaanta ay ku helaan waxay ii sheegeen inaysan haysan wax mudnaana haba yaraatee ooga timaada mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jowhar ayaa ka mid a caasimadaha dalka, hase ahaatee ma haysato adeegyadii aasaasiga ee looga baahnaa inay hesho caasimad. waxaana hooyooyinkan haddii ay sii wadaan hawshani ay wadafur u noqon doonaan helitaanka caasimadda, agabyadii ama adeegyadii ay u baahnayd. sheeko yar ayaa ina dhex martay anii iyaga, waxaana ay u dhacday sidan. shaqooyinka aan qabno waxaa ka mid ah inaan geed magaalada bilicdeeda aan ka shaqeyno, inaan wadooyinka aan nadiifino, inaan geed yahuud aan jarno. intaas ayaan diyaar u nahay, waana laba maalmood ayaan ku leenahay. waa maalin khamiisa iyo maanta oo isniinta aan shaqeynoyno ayaan ku leenahay. wax aanu la siiyo ilaa hadda aan haysanana ma jiraan, laakiin waddankeena ayaan u halgamanaynaa. marka ugu yar tahay qofka wax la siiyo waxaa ugu dhow mahadcelin, ma laydinka mahadceliya? abaal ma laydinka hayaa shaqadan aad qabataan? wax abaal oo hadda noola sheegayo mase noola mahadceliya ma arkin, mana jirto. wallaahi waxaan codsanaa ina nala ogaado oo nala soo daryeelo, inaa wax noola sameeyo, inaa cagafkii lagu qaba lahay. waxaan ku shaqayn lahayn ma haysano, guryahayna ayaan kasoo qaadanayna, alaabta aan ku shaqaynayna, agab aan ku shaqayna xataa ma haysano. sida Muqdisho loo yeelay, inaan bil kasta nala ogaado oo mishaar meel nala saaro, wax nala siiyo ayaan u baahan, ayaan ku codsanaynaa. bilacda bilacda gobolka Shabeelle dhaca bilacda ka shaqeyna anaga, inaan laamiga nadiifino, inaan geed yahuudi jarno, inaan baktiga jiidno, naagaa meelaha qashinka kusoo shubo inaan haaqno oon gubno, gobolka inaan u shaqaysano. ilaa haddana wax dheef aan haysana ma jirto. mishaar iyo wax dheefaan codsanoynaa. hadda gurigaygaan kasoo soofa kun shilina ma haysti aan gaxwataa ku karsado. shaqada aan qabano waxa waaye inaan bilacda magaalada ka shaqaysano, geed yahuud aan shafno, maxay dhahaan wadoo dhinka nadiifino, magaalada bilacdeeda aan soo saarno, aan ugu talagalno unuka. ka warrama marka macaawinooyinka la bixinayo oo kale, wax mudnaana ma leedihiin oo laydiin sameeyo? ma leenihi, naan aan leenahay ma jirto, waana la keenay mana helna badanaa. waxaan codsanaynaa ina qalabna noola siiyo, maxay dhahaan mashaarad noola qoro. haweenka wax faa'iido ay ku helaan ma jirto, laakiin dalkooday ku horumarsadaan ururka haweenka degmada Jowhar. wax mushaara ay ku qaataan ma jirto, ujeeddada ay shaqadan u qabtaanna waxa ay tahay oo keliya sidii Jowhar ay ula mid noqon lahayd caasimadaha dalka, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada ay leeyihiin. waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka ay ka gaawiyeen doorkii ay ku lahaayeen haweenkan iyo weliba soo celinta bilicda caasimadda.